sheekadan markan aanu idiin wadnaa way ka duwan tahay sheekooyinkii hore o dhan waxaanu idiin wadnaa qof markii hore in muddo ah loola dhaqmi jiray inuu ka mid yahay dumarka kadibna la ogaaday inuu ka mid yahay ragga gabadh baa loo malan jiray lakin waxaa lo ogaaday inuu niin yahay bismi illaahi iraxman raxiim assalaamu calaikum waraxmat ullahi wa barakaatu sheekadan markan aanu idiin wadnaa way ka duwan tahay sheekooyinkii hore o dhan waxaanu idiin wadnaa qof markii hore in muddo ah loola dhaqmi jiray inuu ka mid yahay dumarka kadibna la ogaaday inuu ka mid yahay ragga gabadh baa loo malan jiray lakiin waxaa lo ogaaday inuu niin yahay dhakhaatiirtaa ogaatay marka waxaa la bilaabay in qaliin loogu sameeyo dalka gudihiisa gaar ahaan magaalada hargeysa kaliinkaas haddana waxaa loo baahday qaliin dabadeed oo hindiya ayaa la geeyey dhaqaalaa la ururiyey qoys danyaray ahaayeen

in loo gurmado oo deg deg loogu celiyo hindiya xaalad caafimaad darraana qofkii xanuunsanayey way soo wax weye way ku timi inanka ninka markii hore waxaa lo odhan jiray hana maxamed cali markii la ogaaday inuu nin yahayna waxaa loo bixiyey arx maamed cali iminka dadiisu waweye waa lab iyo toban jir markii la ogaaday inuu wiil yahayna waxau ahaa shan jir waxa aan soo dhaweynayaa oo idiin waramaysa hooyadii oo magaceeda la yidhaahdo ayaan ibrahin nuur aynu dhegeysano iyadaa faahfaahin intaa ka badan bixinaysa alna islaamka asalaamu alaikum aramatullaahi wabarakaatu

waayaha baa ilmihii meel buu kasoo dalooliyey lixdii bilood way dhaaftay ilmihii laba biloodbay soo wadaaay meeshiigtagala kgdagaaa eliiigmeeshwaquanlmquanwan mahayo musliklwaallacagtloobiimieli kadida iyo deecaan iyo dhalmarbawadamaray buuryadiisiwili kmak mahaysto iintsiragnimlimahaysto

lambarkayga <laughs> halkanadiga yeena insha allahna ku guuleysa ilah ka rajeyna ood si degdega isoo caawisaaims ale m alelambr waoriabniisagoo daab magacayguna waa ayan ibrahin nur c ila waaa ka raen wabaaa waad dhegeysateen sheekadan aanu kusoo bandhignay barnaamijka kuwa kurbadaysan inanka yar waubahanyaha gurmad ayuubaahanyahay waubahanyalacag gaadasa todobiya toban kun oo dolar oo loogu sameyo alinkii labaad waanuba dadko dhan waalahadlana wliba sigaar waalahadlan qof ilaha dartii udhigaa todobiyo tobanka of ilaha wasiiyey oo todobiy tobankaba dhiga ayan ubaahannahay sababt a xaalad afimaad daraaba ilmihii yaraa kusoo korodhay markaa qaliinkii loo sameeyey ayaa waxu ubaahan yahay in degdeg qaliin labaad loo sameey halkeebaad wax ugu soo direysaan waxaad ugu soo dirtaan hooyadii oo magaceeda layidhahdo ayaan ibrahim nuur teotelefoonkeeda gacantuna u yahay eber lix saddex afar shan sagaal lix lix todoba lix a mar labaad ku celiyo lambarka telesomtaa ee zadka leh adeega zad eber lix saddex afar shan sagaal lix lix toddoba lix labarkeeda iyo dahabkuna waxaa weye eber lix shan afar shan sagaal lix lix todoba lix mar labaad eber lix shan afar shan sagaal lix lix todoba lix xawaalad kastana waad ugu soo hagaajin kartaan hadii hooyadan si degdega faraj laga farxiyo oo dhibta laga feydo oo lacagtii qofdhigana waanu idiin soo sheegaynaa insha allah nala soo xidiid hadii aan nahay barnaamijka kaalme kuwan waaad kala soo xidiii kartaan si uu warkala socodsiiyo lambarada ugaarka kaalme kuwan ee iyaguna kale a eber eber labo shan labo lix sadex afar todoba eber ber sagaal lix lix ama ber er labo shan labo lix shan أفرت وضوبا إبر إبر سجال لح لح شو كذا نروح برنامج كهوا كرب هذا ما أنتوا أي تاريخ دو تهاي شن إياه اللي بعثن كهربضان كن أفر بقول أفرتن إياه شن هجرية وكوبي عن أفرت بشي أفراد كون ايه اللي برضو كن يافري اللي بعثن كه وحندي لسه حسين إياه أنا يعني جوا عبد الملك شيخ مسعودون والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته